su'aasha ugu horeysa oo aan weydiinayo xasan badar oo hadda jooga magaalada muqdisho caasimadda soomaaliya ayaa waxay tahay horta intaan u gudagalin barnaamijka xasan ku soo dhawow warbaahinta qaranka soomaaliyeed oo si toos ah barnaamijkaaga lagaaga daawanayo bal markii hore inoo sharax xasan badar waayo xasan badar waa kuma mar sharaxaad naga sii horta maxamed waa mahadsan tahay adigii tv ga qaranka soomaaliyeed inaad igu martaqaadaan aada baan idinka mahadcelinayaa horta aniga waxaa la yidhaha magacayga xasan maxamed xasan badar waxaan maaragtay ahay nin oday ah oo 70-kii madaxa sii gelinaya waxaan leeyahay caruur waxaana aabe caruurtaydu badanaa qurbahii jiraan halkaan ma joogaan waxaan maaragtay ahay nin dalka sacuudiga markaa wax ku soo bartay kabacdina ka tegay halkaas oo aaday yurub swiden khaas ahaan ka bartay macalin kasoo ahaa kasoo shaqeeyey muddo dheer dadkuna ku yaqaaniin inuu yahay nabadoon mutadawac ah qurba joogta iyo dalka gudihiisaba marka dalka waxaan ka tegay muddo hore oo aan haddaan sheego dadku yaabayo marka muddadaas waxay ahayd 76-dii markaasoo aan sacuudiga deeq waxbarasho ka helay aniga rag kaloo saaxiibadaya marka horta maaragtay xasan badar waa qofkaas waa garanay xasan badar maxaa kugu qasbay inaad noqoto nabadoon waxaa igu qasbay horta nin baa maalin ii yimid wuxuu yidhi war ma cafin kartaa cadowgaaga cadowgaaga ma cafin kartaa marka markaas anigu saa ii yidhi soomaaliya markaa aniga ka tegay waa 76-dii waa garan kartaa 75-tii cadow maba aqoonba markaas mar iskoola la dhameeyo dadku iska yaryaraa oo aanan cawlaad jirin oo dagaal jirin bay ahayd ninka isagaa markii i weydiiyey sheekadaas taas ayaa horta dhalisay inaan nabadoon noqdo marka cadaawaddu sidaa ogtahaba ma ahan keliya qofaa gacanta wax uga geysatay qofaa dishay cadaawaddu ma ahan keliya qof aad xoolihiisa hantiisa dhacday cadaawaddu ma ahan keliya qof aad maal ku bixisay dhibaatadiisa ma ahan qofka aflagaadaysay keliya waxa weeye waa dareen haddaa qof ku faraxdo qabiil kale inuu yahay oo qabiilkaas wax soo gaareen oo qabiilkaaga col la yahay waa cadowtinimo haddaad mataqaanaa aad ka qayb qaadato mu'aamaro haddaad nacayb ku galay oo qofka iska nacday waxaasoo dhan cadowtinimada ka mid yihin marka cadowtinimadu maadaama ay darajooyin kala duwan leedahay waxaan garowsaday inaan waxyaabahaas mid ka mida qayb ka mida aan ana soo maray marka maxaa ila gudboon inaan cafis weydiisto qofkii qof alaale qofkii aan dareemay xaaskayga ha noqoto caruurteeda ha noqoto cid kasta ha noqoto laga bilaabayo marka waxaa jira marka waxaa leeyahay tuul ama haddii kale farsamo aalad la adeegsado aaladdaas waxaa ka mid a afar eray kow horta qofku inuu yahay daacad yahay waxaa la yidhahdaa honest bo ingiliiska tan labaad waxaa weeye inuu qofku uu maaragtay nadiif yahay waxaa leeyahay purity of intention midda saddexaad waxaa weeye inuu yahay qof qofka kale la jecel waxa uu isagu jecel yahay naftiisa midda afraadna waxaa weeye inuu jacayl ku jiro macnaha jacayl guud oo bilo aadannimo oo dadko dhan jecel yahay bilo aadanko dhan jecel yahay oo qof walba uu maaragtay la jecel yahay waxa isaguna jecel yahay intaas afartaa qodobbaa markasta ku cabiraysaa wax alla waxaa samaynayso marka taasaa keenta in nabaddu qofka uu qaato oo isbeddel ku sameeya naftiisa waa haddaad tiraa sidaa u noolaan jiraa u noolaanaya nabadna waa ka shaqaynaa hadda suurtagal maaha maxaa marka ka qabatay bilowgaagii hore dhaqdhaqaaqa nabadda mid iyo labo haddaad xasuusato oo aad la wadaagto daawadayaasha barnaamijka kaa daawanaya ee warbaahinta qaranka waxaan kaloo rabaa inaad sheegto oo xusto goorta aad bilowday nabadda inaad ka shaqayso horta number one waa mahadsantaha khayr ilaah ku siiyo nabadda horta waxaan bilaabay 1994
إن أنا كشغلي ومدهد صدق سنة كده ولا هاتين سجل سنة مركعان باللعب هرت أنت هذا النبض باللعب إنه حكار رئيسة عدو نفط هذا هنا أودي ياريسه أقوانه هان خلوبه هان فعله هان بغانه هان مركور هنا أودي ياريسه مرك مركع برتو عبك يطول لك النبض ده مركز كبعدي بعدو وجود بكرتاينا النقطة نبضون وهاي مركز أودي أرسنتر ورت مركز هرا نفتي دان دياري مركز لبعد سعاش أفرتي وانو بلوني أنا يعني صاحب كيا ولبعد يعني مركز كارك عيو ده كان سو كل شيء ده لبعد دنا ويك كوبي يعني مركز اللي يشق قبائل كا باهشيني أنا يعني كاسو عن كويشيني إن أنا أنجو قدام قناهنا دت كأننا سوماليا تصالحنا أون قناهنا إن الله بدي نهشينه ووحنا قال عقله هذا اللي بدي نهشيسان قال كعيوننا وذاه دت ككلاودن سرعية وعيرني ليه غاندي ما هاد ما غاندي وح أورهندية أورهندية وعيره هرت وح كست الله بلابيو هالقف بيوبان تينو بلاب دت ككلاياك صبيره ما قرت مرك الله بدي إنه وحن من سنين إن ما تقعنا هدام باللونه ومت بدن نقصو بيريس سيد أسبان خو باللوني هرت أنا جو مرك عس دياريني مرك عس كبعدان باللوني وحيابي مرك عن قبرنا وحكم إذا شرر سومالية عن قبرنا هن بدن تكو سابسن أنا جو عسومي إن أقوي هنا دا سومالية ما ذا حد يهرب سومالية بدك ما قاعد كلها ويا أنا مرك اسمع إن أنا أقون نبض ييك الجودة مجرنين ويقف كستو سومالي نبضهم بنوعه إلى حد تاريخ دون برتاي نبضون قف كان نقانا يا كواليتي سين لي قانا ضد كسومالي جس يي كقاطان نبضون نمدا يي وح كده جيستان أيه وح مسك مغلان وحصر نشوا وعن كبران دونا سفر كاني ديرا وسام كوش صدق سنة سعودي لكن أنا وح كوي شينا لبدي إنه توحين نقول دعي لبدينا واحد هاد مركل لبدينا عين شيني ومدي ومليسين ويسي وحنا لهم اللي لوقف وتشاوس مدو بك مدو متى كلا عدة كلا وياه هاي وكل عدة كلا وكيا ها وعن لش غينا عدة وجدت كي يورقات يورقات ككلنا أساس وكلا أسنا لوس عيري لبدينا مركل ما إلا سووني برحلة وحنا نري ونمي ونمي وحمان كبدلنا رنتان سيلنا مركل سوحي كلفتي هنا كو wax cad oo la taaban karo sameeyna waxaan sameeynaa school baan abuurnay aan ugu tala galnay dadka aqoontooda hooseeyso in ma taqaana sara loogu soo qaado aqoontooda waayo mar hadii meel cilaa lagu dhigo laba mid tah inaad aakhira isku dirto adigu iyo inaad wax ka qabato adduunka iskaanto waad ma aragtay aad wax qabato marka taas aan ugu kaliftay wixii ka dambeeyayna saasay tahana nabad ma aanan joojin one night هلا مين حتى هنا نبات كشقي إنه ما الناس يحن أدون كلهم بقى متجنة واشنطن أنا لك عسومي يو إن كان لك عسومي وحنا لك عسومي متى قانا فرنسيسكا إنجليزكا يعني دلال بدن وأنا هاد السوق هو بكرين ورشان إلى هذا دلك بدن سويسرلان وأنا تيجي كنا سنة دول مر وأيضا نوع هيد ميل سكولا وأنا كبر أنا أقامت النبضين تا وحلي رادو the library of peace أنا كبرين كنا marka taas ayaan intaas soo marnay anagu waxyaabood ilaa 2012 dadkii marka aan isku keenay waxa kamida nimankii carta ka soo baxay markii dambe oo la arin jiray Cali Khalif Ismaan Kaloon nin la yiraahdo Yusuf Al-Asari yaani dadkaas waxay ahaayeen dadkii 94 aan ku bilownay inaan Sweden magaalada Stockholm isku keenno أبو كرفسو كان اللي يجري لنت أسكن الله ونعرف كي يعني ما ذا حدا قاعد مغلي كرتين هنا أسكو كانوا سين نبض لور راديو وحي عن الصماء إني وحاسة كم ذا عن كعكة الماء مكرا نور تحت حسن بقى كم ذا دت كاز أسكو كاني سي عن نبض أهلنا وعن بدو وده شقين إني فاكت بتدير عن وده شقين إني إلى أي عرت دولد نقدان مرك رتشوي بنك قبلنا مرك عرت دولد نقدان إنه يهوش ماشي كسر ولا لكن ريال تيجي مركز حقيقة دي كجرت ذلك وأيجا أنا كهرت مت إن كستان نبي ده نو نبض دهرت همين كمان سي حسن كورشة لكن أنا هو
labadii kun iyo kowdii markaasaan go'aansaday inaan ku noqdo gaalkacyo markaan arkay xamar siday u taallo gaalkacyo markaan ku noqday waxaan ka soo degay boosaaso waxaan ka soo degay garowaan soo maray cabdullaahi yuusuf oo dalka haystaan la soo kulmay waxaan soo maray markaa meeshii imid waxa ii soo baxday gaalkacyo nolosheedu aada u hooseyso ummaddii oo baaba'day dalkoo baaba'san dadkii oon nabadi haysan horumar haysan biyo haysan waddooyin haysan marka waxaan idhi bal see ula wadaagtaa dadka waxa kan weliba koonfurta gaalkacyo aada u liidatay markaas marka inaan taas aan wax ka bedelno siday xaaladdu ahayd baan go'aan ku gaaray taasi marka muddo dheereen ugu qaadatay ilaa galmudug laga dhisay shan sano kadib labadii kun iyo lixdii dhismahaasaan ka soo qayb qaatay annagoo uga jeedna gaalkacyo nabad heli mayso ilaa la simo labada dhinac laiska daba keeno waayaad dhinacna hore u maro dhinacna weli dibadhac ku jiro hawsha socon mayso marka taas ayaa kaliftay inaan nabadda gaalkacyo xoogga saaro maxaa ii soo baxay marka waxaa ii soo baxay oon la kulmay markaan magaalada u kuurgalay 1993 waxaa go'aan isla qaatay cabdullaahi yuusuf iyo caydiid iyo nin la yidhaahdo muxuu ahaa cabdi ismaaciil gir muxuu ahaa baan u malaynaya inuu ahaa s n u waa heshiis 4-10 qodob ka saseexay oo nabad ah heshiiskaas oo ah kii magaalada lagu soo wada degay gaalkacyo gaalkacyo marba waxay noqotay meel konfiina ah oo laga kala qaxay taas marka waxay tustay in raji jirto magaaladan weligeedna gaalkacyo waxaa la dhihi jiray waa meeshii colaadda waa meeshii dhibaatada soomaaliya ka timid marka waxaan yidhi miniyo ninkii aniga saaxiibka waxaan ku heshiinay magaaladan aan heshiisiinno si aan ku heshiisiinana horta bal meel maamulaa ka jira kalena maamulha loo sameeyo dhismihii maamulka galmudug kadib yacnii anigu waxaan isku bedelay marka inaan la shaqayno xoogaga nabadda raadinaya oo dumarka iyo dhallinyarada ay ka mid yihiin si isbeddel bulsho loo samayn lahaa iyadoo taa lagu jiro oo muddo qaadatay oo magaalada dagaalo ka dhaceen oo dagaaladaasna ay dabcan siyaasadna kama marnayn arrimo miyi ka jira iyo waxaasa magaalada yimid baa waxaa dhacday 2016 dhallinyaradii meesha joogtay abaabul samaysay dhallinyaradaas marka abaabulka samaysay baa 2017 waxay sameeyeen mudaharaad mudaharaadkaas waxaa loo bixiyey mudaharaadkii isdhexgalka anoo sweden joogan waxaan arkay gabar ooyeysa marka waxay tiri aniga 30 sanaan jiraa bay tiri welina waalid walaalahayga macnaha habaryarahay iyo maaragtay ilmo adeeraday iyo ilmo aftiyaashay iyo dhinaca kale jira weli ma arag 30-kaas sano dowladda soomaaliyana ma arag waxay la ilmeynaysaa yacnii si yacni qalbigeena jiidatay anigii ninkii kale tigidaan soo goosanay gaalkacyaan nimid waxaan yidhi gabadhii iyo dadkii meesha jooga mudaharaada ayaan u tagnay ilaa maalintaas marka waxaan la shaqaynaynay dhallinyarada madasha isdhexgalka gabadha ohinteedu wayna taabatay waxaanu marka go'aansanay inaanu maaragtay la shaqayno xoogaga dhallinyarada ah aan la shaqayno oo maaragtay iyaga aanu xoojino moralkooda aqoontooda nabadda waxyaabaha tuulal badan oo ahayno aan la wadaagno oo aan tababara u samayno ma garatay taas ayaanu maaragtay xoogga saarnay absolutely horta sideedaba haddii la rabo bulsho in la bedelo jiilalka yarar baa laga bilaabaa waayo jiilalka waaweyn waxaa laga yaabaa si loo bedelaa waa adag tahay waa in bulshada hoose la hanto si maaragtay lagu khasbo waalidka inay dhallinyarta meesha ay u badan yihiin raacaan marka annagoo ka anba qaadaynaa yacnii farsamadii aan barannay oo ah jiilka yar inuu wax la baro oo sare loo qaado waxaan aad iyo aad ula shaqaynaa dhallinyartii dhallinyartiina maxay sameeyeen iskooladii bay aadeen markii maogtahay 2000 oo arday magaalada dhex marto magaaladii kale xirnad oo isku furanta iskeeda iskugu furanta taasaana dhiiri gelisaana maxaa kaloo marka jira waxaa jiro kaleeto
horta anaga dhibkana haysta Soomaalida waa qabiil iyo qoys iyo waxa la yiraahdaa waxaa jira level of identity. Level of identity macnihiisu waa maxay? Macnihiisu waxa weeye qofku intuu ku qoqoban yahay jufadiisa iyo qabiilkiisa yacni ma u gudbi karo beriskiisa, waayo qabiilkiibuu maxbuus u yahay. Hadduu dabcaa qabiilka inuu ku gudbana yacni markiiba waa la tuuraya. taas waa wax annagana soo maray wey. Waxaan xusuustaa mar aanu ka bilowna qurbaha milisiyaadkii ku diriray dalka dhexdiisa oo iyagoo qaxootiga tegey dalka dibaddiisa inaan inta isku keenno heshiisiinno oon u samayno waxa la yidhaha dialogue. Markii ayagii la isku keenay inay isku qirteen niyo ma ogeed maalin hebla oo baan kaa furto afar qofaan kaa dilay gaarigaan kaa qabsaday inay ayagii markaa isku qirtaan wixii ayagoo aamado inay saaxiib yihiin oo maaragtay sinana saaxiibno u wada hadlaya ka sheekaysanaya ha wixii ay soo mareen waayo hadda way ka dhex baxeen wixii moogta waxay joogaan dal kale oo ay ka shaqaystaan ama tagsila ka yihiin ama shaqooyin kale ka qabsadaan. Marka marka nabadda annaga marka ujeedadu waa maxay? Maxaan doonayaa anugu? Anu waxaan doonaynaa horta gaalkacyo inay noqoto city of dialogue, magaaladii nabadaynta iyo wada hadalka Soomaaliyeed. Waxaad adigu aaminsan tahay, maxaad adigu ka aaminsan tahay marka ay timaado oo ay kula tahay dhaqdhaqaaqa nabadda iyo ololihiisii marka la doonayo in la bilaabo, sidee adigu u aaminsan tahay in la xaqiijin karo oo wax badan la qaban karo adoo cuskanaya kelmaddii Mahatma Gandhi? Horta nabaddu waxay ka bilaabataa nafteyda, aniga nafteyda. Anigu waa inaan la heshiiyaa nafteyda marka hore. Markaa naftaada la heshiiso baa ummadda kalena la heshiin kartaa. Waa maba naga foga halqabadkii maaragtay Xasan Sheekh Khayrallaasi uu yiri Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Taas laakiin waxay u baahan tahay garaadka dadka iyo waxa diriirtu tahay in la fahansiiyo. Marka anigu waa ku baraarugsanahay nafteyda inaan la heshiiyo, waan ku baraarugsanahay inaan deriskayga la heshiiyo, waan ku baraarugsanahay dunida kale inaan la heshiiyo. Waayo waxa weeye horta waa jaranjaro gebigeeda waxa la yidhaha qoys. Fiiri bay ka bilaabataa qof qoys jooga iyo qof qaran jooga ma heshiinaya. Horta marka hore qofku qoysnimada waa inuu ka baxo oo u gudbaa community, bulsho, meel ku wada nool. Bulshadaas haddaan ku qoqobnahay oo aanan dhaafsiisnaynna qaran uma gudbi karo. Qofkan bilo aadan ma yah, waa inaa gaartaa heer ah nabadda. Horta taasay u baahan tahay. Qof bilo aadan ma yah, haa bis la heshii waxna la qabso, waxba isdhaafsanaysaan ilaah. Marka anigu fikirkaas bay horta aaminsanahay. Bis horta marka hore nafteydaan la heshiinayo, qoyskaygaan la heshiinaya, deriskaygaan la heshiinaya, dadka kalean la heshiinaya. Moogtahay ma kala saarayo muslim gaal wiciyaa, waxbaa isdhaafsanaynaa dabcan. Waayo horumar ma gaaraysid haddaad la heshiin, colaad iyo dagaalka ma baxaysid, yacni meel aad tegi karta ma leh. Marka waxa anigu doonayaa waxay tahay Soomaaliya in laga dhigo iriya, Soomaaliya in laga dhigo dooxadii weliba gaalkacyo, dooxadii Khadar in laga dhigo. Khadar waxa weeye meel adduunka iskugu yimaado oo lagu heshiiyo, wixii heshiin waa ku heshiiya, waa ku wada hadlaa si loo heshiiyo. Dubaydii Imaaraadka gaalkacyo laga dhigo, kasoo qaada gaalkacyo, mitaal aan usoo qaadanaya, xamray noqon kartaa, in laga dhigo meel horumarka iyo beecmushtariga iyo aad caan ku ah oo lacagta adduunku taallo, yacni in laga dhigo Singapore. Singapore waa maxay? Waa meeshii madashii waxa weeye teknolojiga weeyaan,
oo horumarka technology-da iyo waxyaabaha casriga ah weeyaan waxay rabaan ahaadeen marka soomaalida aan rabaa taas weeye ee dhowaan waxaad booqasho ku tagtay magaalada gaalkacyo safarkii aad ku tagtay muxuu ku saabsanaa horta safarka gaalkacyo aan ku tagay laba waxbuu ku saabsanaa kow marka aanu imaanayay iskama imaanay waxaa jira madasha isdhexgalka iyo nabadaynta magaalada gaalkacyo sanadkii mar bay waxay qabtaan asbuuc nabadeed sanadkan marka waxaan kusoo talagalay inaan wax ku biiriyo waxaan ku biirinayay waxay ahayd nin saaxiibkayo la yidhaahdo imaam ashafa baan casuumay nin saaxiibkayo la yidhaahdo imaam ashafa oo naajiriyaan nabadoon ah oo imaam oo wadaad ah baan ku casuumay sanadkan ninkaas casuumaaddiisa marka waxaa ahayd codsi iiga yimid dhallinyarada madasha inaan ninkaa u keeno marka codsigaas anoo fulinaya kana qayb qaadanaya asbuucaas nabadda baan horta meesha u tegay nasiib darro magaalada waxaa ka dhacay daadad roob baa ka da-ay gaalkacyo looga baran in daad qaado moogtahay mar dhifay dhacdaa marka sanadkan daad baa qaaday biyo dhex fariisatay ayadoo la diidan yahay marka in dadkiiyo biyo ku dhex jira asbuuc nabadeen lagu kor qabto waxaa dhacday imaam ashafa iyo aniga iyo dad kaloo nala socday inaanu qabanno muxaadarooyin ku saabsan nabadda ashafa 2013 buu mar tegay gaalkacyo aniga isagoo isla tagnay iyo laba nin oo kaloo wadaada maxaa ashafa iyo nin la yidhaahdo xaaji jamiil sablu oo isaguna ugandaysa iyo nin kale oo la yidhaahdo james wiye baa isla tagnay marka ayaantaas waxaanu qabanay shirar badan baanu qabanay 10 sano ka hor kabacdi hadda markaan waa 10 sano kadib buu soo noqday si uu ula kulmo bulshada qaybaheeda kala duwan sida masaajidada maalintii jimcaha laba masaajidaan tagnay waxaanu la kulannay madaxda labada maamul oo ka jira oo runtii aad iyo aad noo raalli geliyey maxaa yeelay duq guddoomiyihii gobolka koonfurta gaalkacyana wuu maqnaa laakiin waxaa matalayay guddoomiyihii waqooyiga koonfurta waqooyiga gaalkacyo maayarkii waqooyiga gaalkacyana wuu maqnaa laakiin waxaa matalayay maayarkii koonfurta gaalkacyo halkaas marka waxay kutusaysaa meesha ay joogto isfahanka labada maamul iyo muhiimadda ay u leedahay wada shaqayntu waayo mid markuu baxo midka kale u sii dhiibaa wuxuu yidhaha labada dhinacba adaa ka mas-uula mas-uuliyiinta meesha joogta lagjaro badan baanu qabannay oo bulshada qayb walba ah bulshada guud labada dhinac jaamacadaha dhallinyarta dumarka marka waxaan dhaafnay male inaan ku shubno dadka waxyaabaha u diida nabad inay nabad ku wada noolaadaan iyo annagoo u sheegayna rajo gelinayna oo dhahayna war gaalkacyo dabaydii berri noqonaysaa war waxay noqonaysaa dooxadii berri war waxay noqonaysaa singaboortii berrito marka bilisxaanig adinkoo intaasoo maxaana heli kara waxaas horumara yacnii waxyaabaha yar iska dhaafa halna waa ku xusuusinaya isku dhac ma jirin 7 sano u dambaysa magaaladaas waa nabaddu leebelkay maraysaan kuu sheegaya wax isku dhacay ma jirin ummaddu waa la isdhex galay habeenkii meesha hartaa ka soo caweyn kartaa yacnii waa ku farxaysaa markaad tagtid qofkii arki jiray weliba awalna wuu garanayaa macnaha ay ku fadhiso maxamed ashafa iyo rag kalaad sheegtay maxaad ugu xusheen inay halkaas aqoon iswadaarsi ka bixiyaan doorkay ku leeyihiin nabadda dib heshiisiinta ka sukow baahida keentay inaad keentaan dareen ahaan
محي سو كردنيس هذا واركتن تول كاسين هذا استعماشان محي سو كردنيس ما حسنت محمد هرت عارين مهمة وي حداد أكتها وحاء وقبع عن طاي إمام الشفا إيو جيمس وي عاد بيكون فعيسا إن هذا إيه كان ستو وي كل شقين يعني مركز سماين سوا أنا وقوم أنه رين ضدك استعمالا يجا يو إنك استعمالي وحا استعمال شكينيا وحا استعمال شناتيريا وحا استعمال دل بدن الدونكا هم لنا تدعاتنا أفر ودن بوتجي وحاس نوح كلام عن نبضين بيت لما وين ده نبضنا أو هندية أسكو تجناني أسو هندية ده بدن نبض عنك إيجا إيجا بديا شو وحا شو علم أوي هاي نكلي ما هاد بجاندي رجمن جاندي وكله وأنا لكلان وأنا وده شقينات انفاجت يوين كنا وده تجني مركا وحاس مركا وحنا توصي ساعة حلو بها هي ضد كل الدوين سين نبضة يعني ضد كل لوفة هنسيو مركا دجاه سيد أوفر يعني ومضة إمام أشفى أنا أوفر ميا هذي أنا خو أوفر ميا مركا وعين إمام أشفى حن نرشي يا مركا عليا أنا نينك مسلنا هي نينك لو قاعلة يا باس دلني وأنا هشين صدنا سنانا فاوة صعنا أنا وهجيزة نعرك حيدين ديدن دلهان ها بوكالة دلك نيجيريا وحكلو كالة يا هني حسنا هشيني نبدينا كودا شغالنا وحقيب سنانا وحقيب سنانا شرفت يدو إلى علنا تيسا إلى علنا دن هادين كدريسة أو لو جروس كسر كده أو مسلم وده أو سقف كده هاد ليه نيجيريا هاي كواد لان شن بقول عف عنيد وامع شن بقول قبيله شقيس كره هوي موقتا سيد وحليه قبيلك واللغة مرك قفك هو قبيله وحوك ليه كلا قبيل بعنا حبك متيران يعني ديفينيشن هادي فهمي عندكم قبيل وحلو أستيا لغته أدونكم إيش سمرة؟ ها إيش أدونكم مرة تسوي؟ مركا لكن قومي إذا ساس أو شنب قرابة ناتيري كذا نول وهل دولة وذا له؟ طبعاً خلاف بالآدم وإيمانه يا لكن مركي بالله إيش ينكره؟ مركا مكانيزم كاس يعني مركا هندية تبعه هندية دواي دغستان ليبكم مكهم قبة؟ ها إن لو ذا وأقوم هذا علينا يا واللي بهذا يدي كوكينا يا أقوم عشان تعلي أنا هالكان نوقتي، أنت أنا لو ذاكتي، سويسرا لا أنا تجا، وحن تجا فيري، أدون كمالك استو ولا جاقي يري، معنيه ذو معهن، إن أد أدو وحكة استحلين كرتو، لكن معنيه ذو حوي، هل كلمة ولا جاهلة، ومدة سو عن فعله، بامهمة، مرك أشرفه، مساجد وتو وكخد بي، آيات القرآن وأخري. meelaha ay umada Soomaaliyeed ay ku nooshahay ee aan leed dibada adaa hadda waxa socotaa dalka Sweden ayay do socotaa oo xilgan wareysi aan qaadayno boorsadada qalabkaaga way xiran tahay inaga kaaga mahad celinina fursada aadna siisay fariinta ugu dambeysa aad warbaahinta qaranka la wadaagaysa maxay tahay adoo ogsoon dhabahaagii peace path-ka oo jidkii nabada aad ka shaqeynaysay xasan bidaar ahaan dalka hadii aan la dhaca nabada islaaxgalka bulshada iyo wada noolaashiga maxaa sa ka aaminsaneed maalmihii aad maqneed dibadda aad joogtay Scandinavia aad joogtay
محا صور اه او اد امن سند هذا سيدا وحو عرقته هرتا وما حسنت محمد مركو بادي مركو اللواد بواك عقم هاد علينا يسو عشاس هرتي بي غرنك وحن لو داقيا نبضك شقيا عند الله سيدا حد نبعاني ايو رئيساني سيد ومد او رئيستا ونحايا دلتك يا دلك ونحايا ومد او دن نبضون معهن ما قرأت لكن وا سمدون بدن كود مركا انت سمدون كا إن معركة الحوثي عدكو ده وصار الله قاعده وانجعلان لها كو ميد اللبات حوي تيفي قرنكو ومرايد دي دلك مركا مرايد داس وحفي عن إن مرو البلغة تسوء مدة وهر مرو هر سيادة بها للدونية مدحوينه وكو مهسين هاي يعني هوش أو هاي وهول مغطوي لكن مدحوينه دل وحكم بدله ومد باحك بدش وحالي راه دلكو وما قوميات هدا يسبدليس وإلا هاي وحفي عن يهرمر لا تعلا هذا ضد كيدا اللو أديك سدا مركا عنا قوية ضد كي مدحوينه تلمان بحي في عن وعير ورهشية وعدونك اللي هشية ما قرأت وعدونك هشية وهشيسين تكاشا غاية لكن ما حام موقع هل دقالك لو كجيرا وحان قاد اوغم هاد علينيه دقالك مصو ماسو غوغ غلي دقالك عرقك حيسا نمانك لو يغانو ايو دقالك هرمارك دالك او كجيرا ان برواق سورنك ايست افريكا لغا من نغضه وح هرت بغولك وبغول صح نغان كرماله مرك انت وكو اماني هاي حداقي سنو كو اماني انا ون ولا سكنا ضد كسور جيدنا ضد واخ كاست عدوالي دو من ضد كسور جيدا اما فان سنين اما دنا كلانا وي جيره تكو اسنا وحن ليا على له شيء سي كلا واخ لو حلين كران او غران ماي لكن واخ ودا هذا لدي لوو ييرو واخ املاين ان ديار ويهين كو ان واهينا دبي كلا سو قبسنيان غرت لكن هرا لو سكنا